waxaan saaka halkan qabaa inaan laba kelmado gudbiyo. waxa iyimiday sheekh cabdilaahi shaahar shoor sheekh halbeed magaalada oo gobolka dabadeedna wuxuu iigu wareejiyay lacag $500 lacagtaasi oo ka timiday ingiriiska bristol bristol oo waxaan soo diray hablo ku nool halka hablo halkaa ku nool ayaa sidakad ahaan soo diray waxaan u soo niyoodan soo direen mentalka ama qaybta dhimirka ee isbitaalka ebyahan waxaad moodaa qaybta dhimirka inay dadku usoo jeedaan maalin labadii baad halkan qodir hablihii ee kalada waxay ka timid deelka gudgoon gudooweyne ee ururka toofida ay soo dhex mariyeen qoruntii markaa usheedi socoto oo waxaa imika ku bidhisan garayn in albaabadii ku bedelayni ku hagaajinayno meesha ah waqti runtii aada ugu baahayna way jirtay hablahanna waxay soo direen kasoo direen bristol dalka ingiriiska $500 waa ka gudoomay sheekh cabdilaahi shaahar shoor ay usuga geli weeye isagoo idinla jooga maanta maadaama tobankii dambe lagu jiro tobankii dambe maanta lagu jiro oo dee ictikaafi wax jiraan waa usoo xiriir keli waa idibayna wax soo wakiishan in aniga uni guriga kaka soo qaday saadka dhexdiisaan ka soo qaaday dabadeedna anigu tukeediyaa u gudbiyo si hablaha u arkaan wixii inayna soo gaadhay muhiimadda ahan waa intaa iyadoo insha allah waxaan ku tari doonaa un hawlihii hore ee meesha mid ka socday ay daawadu ka mid ahay dibadda kala siinaya ee raashin ka mid ah ee shaqaalaha baahna ciidaha soo gala ka mid ahayn ee ay ka mid tahay burburka ku dhacay dhismihii hore iyo mataqaana darbaabadiiyo daaqadiiyo bilfu wixii la jijabiyo dhan dib habeentiisa ee awal baa lacagtii horaan ku bilownay tiin bay ka mid noqon doontaa hablaha waxaa leenaan wajasaakumullah khayr ilaahay mataqaana ajarkaysa haybi siiyo maalmaha mataqaana maalmaha barakaysan eeaad ku soo aadiseen ee sadaqadna laba laabmayso ilaahay misaakiina xasaaska akhiraha idinku talo idiin laba laabo waana sidi wax waana runtii hawshaasina waa hawl inaga inoo taala oo dalka dadku inaga inoo taala kugusha ahaan dowlad ahaan cid walba bcaus maanta mashruuc walaa ma jiro hay-adoo daa ma jirto hay-adda koobi baa waxaa shaqaalaha oo qayba bar naga caawiso weliba shaqaalaan u dhamaystirnay dhigo ma hayno raashin ma hayno dhar ma hayno oo dadka hadda gusaga dixitaa loo keena maanta googoynaya jarjaraya ee aanu qof dambe waxba ka dhexlaynin marka xitaa waxaa loo baahan yahay cidda mataqaanaa dhar ku sadaqaysanaysa dadka abistoriga ah dhar kale cidda dhar ku sadaqaysanaysa dhar ixdaan bay u baahan yihiin dhar ixwadaan bay u baahan yihiin dhar igogladaan bay u baahan yihiin wixii bani aadam u baahan oo dhan bay u baahan yihiin dhammaanna waxay ku xidhan taha wax dadka ayaa loogu daray waa dad xay ka sugayaan ilaa intan cid tafaaqa mataqaanaa kafaala qaadan la helayo oo si fiican wada oo baahidooda gudda ama aan hay-adaha ka helayno waxay noqonaysaa inaanu inagoo un dalyo dibadba ku fikirno baahidu mataqaanaa aad baan ugu mahadinaynaa waana duceynaa hablaha soo diray idinkana qoladiina saxaafadina aad baad u baahsantiin sida wanaagsan mataqaanaa hawsha u samaysaan iyo si fiican ugu gudbisaan waa idinkii naftakiina qaybaad ka qaadataan hawshaasi si fiican tawarucaad ugu shaqaysaan oo aad ka qaadataan qaybtiina waana guriga qaybta ugu muhiimsan haddaan communication jirin waana dad kale idinku email aana gaarsiinin cid wax usoo tari lahayd oo ogaan lahayd dambi jirto marka idinkana kaalintaadgaagaad ku jirtaan waad idinka mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan samaynayna mataqaanaa maxaatina kule hablaha ku fiican baru malaynayaan intii hore aad bisleedka isbitaalka oo intii horeba iyadu gacanta ku haysa barnaamijkan la dibaabeyntiisa iyo wixiisana wataa iyadu mamubalana kusii wareejinaya sidaa sheekha ula soo wareejiy xilkeyga ana xilkeyga fursaheygana wareegto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.